qaraxa waxa uu ka dhacay isgooyska sayidka ee magaalada muqdisho waxa uu ahaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey inta uusan gaarigaasi qarxin ka hor waxaa rasaas ku furay baabuurkaasi askari ka tirsan ciidanka buliiska oo ka shakiyey wadayaal bajaaj darawallo kaxeynayay baabuurta raaxada ganacsato ku sugnaa agagaarka sayidka ayaa durba cararay ka hor inta gaarigaasi uusan qarxin waana sababta yareysa in khasaare badan uu halkaa ka dhasho dhaawacyada lama xaqiijin ilaa ay hadda ama inuu jiro wax dhimasho ah maadaama dadka badankii ay carareen ka hor inta qarax uusan dhicin waxaa jira khasaare soo gaaray bajaajyadii laga cararay iyo sidoo kale laba gaari oo nuuca raaxada ah mid ka mid ah wadayaasha bajaajyada oo naftiisa la baxsaday ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen markay xabaday ku rideen oo soo carar markuu soo carar haas batrool markuu maraya ninkii isqarxiyey wuxuu ku dhacay haas batrool irideeda gaariga wuxuu dhex galay bajaajyada dhexdooda ka dambe annagana waa ka cararnay cambaar kadib jug xoog laa ka dhacday meesha khasaaraha hadda indhahayga qabatan waxaa ka mid a hal ninoo meesha yaallo meydkiisan arkay inta kalena waxay ahayn hanti gubato baabaaday gaariga nooha oo nooha bajaajyadii dadku waa ka wada carareen hal mar ay ka wada carareen xabadihii markay maqleen iyo gaariga soo cararaayo dadka meesha dhan way banneeyeen hal mar wallahi hadda indhahayga waxay qabteen hal nin oo dhaawac ahaa ee ka dambena meesha ku dhintay isla markiiba raaca ka hor gaarigaasoo soo cararay askartaa fashilisay risaasaa lagu furay ka dambe jagboontiga xoogu ku soo dhaafay isla markii wuxuu soo dhex galay birti koowaad madaxtooyada ninkii isqarxiyeena wuxuu ku dhacay agagaarka haas batrool irideedu yaalay ninkii dhaawac ahaay ka dambena gaarigii markuu meesha dhex galay wuu qarxay laamaha amniga weli ee si faahfaahsan uguma aysan hadlin inkastoo weli ay soconayaan dadaallo ku aadan sidii wax badan looga ogaan lahaa waxa halkan ka jira waxaa gebi ahaan balqaadayaa burburkii gaadiidkii halkan qaraxa uu waxyeelladu ka soo gaaray saraakiisha ammaanka qaarkood si horudhac warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in qaraxu wax sidaa u badan uusan gaarsiin dadkii halkaa maraya maxamed cabdixasan kalsan tv muqdisho ku xirnow ibs bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya ibs mobile banking degso applicationka oo isticmaal adeega ibs mobile banking si aad u isticmaasho applicationka fadlan kala soo da google play ama app store-ka ku qor ibs mobile banking kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka haddaba ka isticmaal taleefoonkaaga adeegyada ibs bank